حسبيغا تلادا سومالي لان هيا كلمية هيا مناسبات بلاران مغالادا برعو غو سميي تاغريال تراب بادان او حسبيغا سيكو سو بيري مناسبات داسي حسبيغا كلمية كو سو دويني تاغرياشا سايا وحاكا قيب غلي قدوميا حسبيغا كلمية اهنا غو سير كارميها قداها سومالي لان محمد كاين احمد قدوميا قبل كتوغدر جامع عبدالله بين iyo masuuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer siyaasiin iyo waxgarad kale munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taageero buuxda u muujinayaan xisbiga kulmiye doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada ee dalka isla markaana cududooda taageero ku soo biiriyeen xisbiga kulmiye caawa halkan waxa ku dhan raaga maxamed anigu waxaan ahay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada Qoryaale ilaa 2012 kiiba waxaan ahay gudoomiyaha degmada Qoryaale ilaa inta waxaan nafiyay maalba hadii aanu nahay heer haage in yar mooyaan inta kalaba waxay ahayd xisbiga kulmiye gudoomiye oo wasiir heer haage oo halka fadhiya rag iyo dumarba heer haage waxa goobta fadhiyo waad aragtaa anigu waxaan ahay musharax ka dhacay xisbiga kulmiye oo u tartamay golaha deegaanka buuhoodle hareena uga soo baxay xisbiga dadkani waa dadkii ii codeeyay ii doortay waxa ilaahay mahadiisa wax ka tagadaayo waa lagu soo kordho waa lagu soo shumo raaga maxamed oo ku soo kordhaya intii naga maqnay maadaama oo xisbiga kulmiye aynu maanta gudoomiye ka yahay maxamed kaahin axmed musharaxna uu ka yahay muuse biixi cabdi maxamed kaahin axmed waa wada garanaysaan waddanka uu soo halgamay wixii uu soo maray maanta ma aha ilaa intaana wuxuu sugayay jaaniskiisa isagoo oo ragga ka waaweyn tixgelinayay maanta haddii la barbar yaaco iyo haddii la hareera yaacoba xusbigaa runta u kala sheegi doonaa maalinta codka in ay maxamed kaahin axmed uu tan leeyahay in kale xusbiga halkan fadhiya iyo reer raage iyo cidda haddaa la ka dhigayo u timeel taageeraysa in tuuban waa kulmiye berri iyo maanta iyo saadanbaba waa kulmiye haddii la ka dhigaayo waana la arkayaa huuto huutihiina waa laga baxay anigu odhan maayo cid baa soo biirtay iyo cid baa timi reer raaga waa dhan yahay maanta uguma horayso reer raaga oo sidan u soo jira maanta uguma horayso uguna dambayn mayso reer raaga warigiiba xusbiga sidaasuu ku ahaa intanuna dee waa in yare dadkii waa u maqan yahay reer raage diyaar buu u yahay xusbigan horena ugu ahaa iminkana u yahay ilaa iyo maalintii siilaanyo laga qaaday inta yare aynu odhan jiray odayaalbaa la dhaqdhaqaajiyey iyo ilaa maanta waa codeynayay weligay meel kale uma codayn mar dambena meel kale u codayn ma inta nool wasiir waxaad naga filataa adiga iyo madaxweynaha inaanu gaadhsiino halka ay doonayo heerka doonayaan gaadhsiinayso anigu waxaan ahaa dhalinyaradii dee markii maxamed kaahin ahaa ee salaamta ahaa dee ku garaatsaday oo waxaan is lahaa maxamed kaahin talow ma dhimanaysaa inta maxamed kaahin madaxweynaha noqonayo ilaahay baa igu simay oo maanta waynu joognaa aada iyo aada baan usoo dhoweynaynaa codsiga madaxweynaha ee mar labaad inaynu dooranno aada iyo aada baan usoo dhoweynaya deeweynta raage waa maqlaysiin waxay u taagan yihiin kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa soo egsanayaaba inay taageeraan dowladdooda una codeeyaan maxamed kaahinow sidii aanu kuula shaqayn jirnay kin laba laabkeeleeg ayaanu inaad yar kuula shaqayna xaggayagaa ka biqin maadaamaanu hablaan raaga maxamed tahay maantaaga maxamed waxay u taagan yihiin inay taageero u muujiyaan xisbiga kulmiye ow madaxda ka yahay maxamed kaahin axmed mujaahidka yagii weynaa annagu waan ku faannaa kolle anigu naagii jabhaddaan ahayo aad iyo aad baan kugu faanaa maxamed kaahin garabkayga na wuu istaagay in badan in badan in badan in badan ayuu garabkayga istaagay maxamed kaahin iyo muuse biixi waa ragga geedka galoolkaahi ay jirida u ahaayeen ee roomka iyo dhaxanta iyo dabaysha inoo soo maray weeyaan ee nalka iyo laynkaba inoo shiday maanta inay inaga baryaan cood ama inoo soo fadhiistaan wallaahi ma qurux badna ma qurux badna dii sheegayaa xusbi aan kulmiye ahayn oo aynu saaka nidhaahno hala soo saaro ama dalkaa aynu ku aamini karnaa inaan u joogin waa ogtihiin waa ogtihiin saaka uu inaynaan yacnia qofkii wax kala garanaya damiirkiisu shaqaynayaa
حسبي أن كل مياه هاي نودن كوا من ودن كي نقال وكأني لا ينوا بوري عدي أي نكوا من إن أنا وكل مية قفونا هابسام من عمل كله هاو هنقل تاجن هنا إس أرنين مال كلاي كاحك تعد عد ودن كوا أن آمن تان أنا قادر أما غيب تماسة وليبو قفلان ما نقرأ دمان تودي وقب تاون قلبي جوابه بقى بوجه دي قصي بالهاي تنوي قبوا أنت غمي هذي ديريا إذا الماسان قري أقرب طويل عشان أكون يرجع قدومه قلت تين جيستا موسى وهذه قرن ملحوينا قيمة لا سيد قرعة تيمون مرنا قلوا عجى قل دوا قوانين وقحر يدي باتي من عجى قل على قرص وحماري وقذ حد يطرفا مقاع قاتش وغيب غيب سكبي بسنا قل المينا وقرق ستورون قلتنا أبوتي وقرن فاعي بسنا قوي رصاص وقصف سهلي ما أنت قرون تاي أما شعب قرحانو موسى وهذه قرن ملحوينا قيمة لا هبرش علىنا وحسب كل مية مر هدي هبر جعلو غير راجع هبر جعلية هاي هبر جعلنا حسبك كل مية تهاي تغل السوء قف هبر جعلايو كل مية اللي بسوء دوينية متشري هبر جعلو يلا كل مية أنا جواح نودنا مشرح سيدة تنشرة وبورت هي برانر برانر هو سجا وورد هي ما نتي دويت عرقا وسجوس سعد وغدار كيس وحوي يعني نجواح نودنا مشرح شربان مدن مسبيح عبدي حسب كل مية وحي سقوح جا لبا قدومية مدحوينها أو أهم شرحة يوم حان شجع محمد كاهن أو قدومية حسب كوبان وأنا لبن أو مشاهدين أو لجرنا يو إن عن تلمانو نحن وأهم مشاهدين ما هي تاريخ بيليه قان أو لا يقانو إن مدحوينها تمرد السومالي لان وأهم مدحوينة شربان أو لأجي هاي todobaadii sanadood ee uu dalka joogay wuxuu ka qabtay iyo caqabadaha soo maray iyo dhibaatooyinka ku soo maray dalka waa loog yahay maan waan salaamayaa haween weynaha kulmiye ablahan meesha fadhiyo waa katrinti kulmiye ee kulmiye joogay wixii ku soo biireena wiilka malleena sala kun soo dhaweeyneena waa ablahi kulmiye reer raaga maxamed waa kulmiye waligina kulmiye lahaa yaan lagu calaamadin in tagay reerka yaan lagu calaamadin in tagay reerku waa kulmiye قدومية حسبك كل مية أهل وسير كارمها جدا سومالي لان محمد كاين أحمد قدومية قبل كتقدر جامع عبد الله بين يقدومية حسبك كل مية قبل كتقدر مختار أحمد علي يصدق كلام السولين كلام مضاش أسيك هذي أي السود ويا تاجراش أسي حسبك كل مية قصوب بري أنا هل كان إنه حفلة نعوى شغنو سواء قولي وين محمد مرتي وقلنا هاي بالوين تا راجع محمد أحمد أول يقعد بحسبك كل مية ها إن كان حسبك كل مياه وعاوة موجنايا عددوا أي كلين حسبك كل مياه إيا الميسان كأي كلين موجنايا عاوة وحكرين سودة وين إنا وينسيبك يا ميسان لو سودة وين إنا عاوة إنو قصوا بيريا بيال كميدا راقة محمد وليلها قيد راقة وبيال بلارنا ويدنا إنو قصوا بيرتاي oo kamid ahay intii yareeday naga magnayd oo taasi cadeynayso in beeshii raaga maxamed isugu laga duwatay oo isugu soo biya shubatay xisbiga kulmiye oo ay kulmiye wada yihiin caawa iyagana soo dhawaada baan u leenahay soo dhawaada baan u dilanahay beryahan dambe waxaa jirtay qolada wadani ee mucaaradka waxay faafinayeen barabaganda aad u rakhiisa وأنا أقول لك أن حسبك كل مية وكعي حسبك كل مية وحبك ما تشيران لكن مركيا الأركي سودوين تمدحوينها جمهورية الصومالي الآن أهنا مشرحة حسبك كل مية 2024 13 نوفمبر سيدي لوغو سودوين قبل ضبري لغصو بلاغو ساحل تقدر سناك سرار إيا بو هودل إنا عيدو روغنتي أو دوين إنا عيدو روغنتي أو دادكي رير محايا هيدين قبالة دا صنعني هاي مرقونا صنعقا قين يغو ستعالان كي كل مية قادة يانا هستي كل مية بلحوين هودنا صنع وين ايا قولا دي بنت ايبين ايسي والا واي بيان اي وارهم باي نغطي بيان اي وارهم باي نغطي بين أيوارهم
qoladan raaga maxamed anaga nalo kala waray maayo de isku isku degmay inay isku tuulaan rahay anigu waxaan ahay nin reer xoodeeda oo qof iyo qof baan u garanaya waxay wadaan baan garanaya xaaladoodana waan ogahay dadka yiraahdeen miihi reer raage meel bay qabteen miihi reer raage anigu waan aqaanaa raage waxa weeyaan dadka ugu caqli badan dadka waa dadka wax la weydiiyaa iyagaa dadka wax faree waxba lama faro haddaad runta doonaysaan iyagaa dadka waxay doonayaan socodsiiya marka aan waxba ka codsan lahaa war hawshaa iska daayo inaa kulmiyo tihiin waa loogyahay dadkii waa ka fadhiisateena wax u sheega dadkii wax u sheegi jirteen habar jeclay habay habaqan bay ku baxday qof kalaa u sheekaynaya ninkii aa ka ilaalin jirteen baa u sheekaynaya waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulmiyo waa ahaydeen geeddi raaga hadduu isaguna caawa inta kale ku soo biiray isaguna waa mahadsan yahay aad iyo aad baan marka ugu horeeya idin hambalyeynayaa mar labaadkan caawa wixii ka dambeeya hal hadal dib la odhan maayo reer raaga waa la xantaydaa la odhan maayo arrinkaasi markiisa horena deelqaaf buu aha marka reer raage xoogaa yidhaahdo hoos baa naloo egay dadka kale muxuu noqonayaa xaaligeeda arrintaa loo noqon maayo haddii laysidi qolada kulmiya wax loo sheegsheegayaana anigoo jifana ah dee waayo aragna horta cid kaloo laydin laxantabada aniga layla kiin xaman maayo xantaasi ninka aniga loo sheegaya damaaha waynu ognahay halgan fara badan oo dhib fara badan baynu soo marnay waxaynu doonaynaa markaas somalilan dal madax bannaan inay noqoto waxaynu doonaynaa somalilan inay ka mid noqoto golayaasha qaramada adduunyada ee adduunyada looga taliyaynu ka mid noqonaynaa xisbiga kulmiye waxa uu maxaanku dhahday ee ku foogan yahay iyo waxa uu ka shaqaynayaa waa barnaamijyada horumarinta bulshada somalilan meel kasta oo ay joogto maxaa maanta taagan ee xisbiyada dalka ka taliya ee xisbiyada qaran ah ee xisbiyada distooriga ah ay isku maandhaafsan yihiin siyaasadda waa la ysku maandhaafaa fikirka siyaasigana waa la ysku dhaafaa siyaasadda waxaa la yidhaahdaa khilaafka siyaasigii waa caadi weeye waa wax caadiga weeye laakiin maxaa la ysku khilaafayaa dariiqa aad haysaa kasaxa amaa jaamac salabaan cumar garka bulsha tv magaalada burco